kooxda kubada cagta ee maraya soo bandhigtay si xalaba ciyaartoy ee ka kala ciyaara qadka dhexe ee weerarka sidoo kale to xidig ka ciyaara qaybta difaaca dambe saaxiibadan elman ayaa waxa ay kaliyan ciyaariyanka lagu magacaabo arorso abukar oo ka yimid kooxda dawladda hoose muqdisho city club ee sidoo kale ta ciyaariyanka lagu magacaabo ibrahim nahar oo ka yimid koox ka dhisan wadanka ghana kana mid dhig cusub ee kooxda elman ay doonaysaa in xil ciyaareedka dambe ee ku soo shartay tooryaalka somali premier league gudoomiyaha ku xigeenka kooxda kubada cagta elman ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in kooxdu ku soo kordhiyaan ciyaartoydan oo rajaynayo inay la qabsan doonaan shaxda kooxda xil ciyaareedka dambe ee ku shartay doonto waxaan maanta xarunta Elmer Sports Club u joognaa inaan ku seexino heshiis laba sano ah aan la galayno laba ciyaaryahan oo naadiga dhawaan ku soo biiray ciyaaryahan koowaad ciyaaryahan Ibrahim oo naadiga ugu soo biiray naadiga Adios ee ka dhisan dalka Ghana sidoo kale ciyaaryahan Ararso asagana ugu soo biiray naadiga ciyaaryaha ee naadiga MCC waa laba ciyaaryahan oo naadiga insha Allah sanadkan rajaynayno inay wax ka bedeli doonaan qaab ciyaareedka iyo formationka naadigaba ciyaaryahan Ibrahim wuxuu ka ciyaaraa qad ka dhexeeya weerarka sidoo kale ciyaaryahan Ararson wuxuu ka ciyaaraa difaaca waxaan leenahay kusoo dhawaada naadiga waxaan rajaynaynaa insha Allah haduu Ilaahay raado inaad wax badan ka bedeli doontaan qaab ciyaareedka naadiga iyo formationka uu sanadka macalinka ugu talagalay inuu ku ciyaaro naadiga Elman Sports Club waa maasintiin marka la kusoo dhawaada naadiga khayr badan insha Allah ciyaartoyda kale ah arorso abukar sidoo kale ta ciyaaryanka lagu magacaabo ibrahim nahar ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan kusoo biirista ee kusoo biireen kooxda jaaliyaasha elman waxaana sheegay inay aad ugu faraxsan inay ka mid noqdaan kooxda elman oo taariikhba ku leh horyaalka soomaaliya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anuu ku hadlaya magacayga arorso jindi bakar wallaahi aad aan u faraxsanahay elman sports club inaan ku biiro kooxda sanadkan insha allah inaan Soomaali Premier League la guuleysto insha Allah adaan rajaynaa insha Allah yeah I'm very happy to join Elman Sports Club from Ghana and I'm here to help the team so we win the upcoming Premier League Somalian Premier League and very proud to play for Elman Sports Club thank you saaxiibadan ismaysa kooxda kubada cagta Elman saaxiibadan ismaysa kooxda kubada cagta Elman ayaa waxay ka mid noqon doonaan saaxiibada doonayaan maamulka kooxda inay isbeddel uga sameeyaan xil ciyaareedka dambe si ay ugu tartamaan horyaalka Somali Premier League iyadoo hore ay u beddeleen macallinkii kooxda hoggaaminayay xil ciyaareedkii la soo dhaafay waxana ay ka mid noqonayaan dhiga cusub ee kooxda xil ciyaareedkan lagu abuuray